أنا شرعي المديد دغنو وهاي وهي قاد قالين حق قالين آدم وهاي على صار صار محكمة مديد دغنو شرعي ويسو قوين مديد دغنو وحق جيجا هذا هاي سنة مجرت نال رفعت المي دافع المهي أنت أنا سنة مجرا هوك وما هاي المهي س ووالدين تي أهل دا إبراهيم محمد إيه موسى عثمان أو أهل بدل يراه أو بيرلي kuwaasi oo nolol iyo geeri lagu laayahay balse markii cid ugu wardambeysay eheladooda ay noo sheegeen in ciidamo ka tirsan dawladda ay ka wateen iyaga oo ku sugan beer ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose muddo ku siman 13 bilood ayay sheegeen waalidiintan in dadaal dheeraad ah ay ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen caruurta ka maqan waxayna sheegeen in codsiyo kala duwan ay u direen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maxkamadaha ku yaala gobolka Banaadir waxay sheegeen in ilaa hadda aysan helin jawaab rasmi ah oo ay ku qanci karaan oo ku aadan caruurtooda halka lagu hayo Hooyo Xawe Ibrahim Roble waa hooyada dhashay Muuse Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada iminka la la'yahay. Waxa ay ka dalbatay madaxda ugu sarreysa dalka in caruurtooda la labaadi goobo sidii ay ku heli lahaayeen raqi ruux. Ilaa muddo 13 bilood nool ma haysana geeri ma haysana. Meel aan aadna ma jirto. Waxaan osneynaa ummada aan ku osneynaa Soomaalida shari cadaalad. وأنا أشهد أن مديد دغنو وهاي وهي قاد قالين حق قالين آدم وهاي على صار محكمة مديد دغنو شري ويسو قوين مديد دغنو وحق جيجا هذا هاي سنة مجرت نال رفعت المي دافع المهي أنت أنا جرا أنت أنا سنة مجرا هوك وما هاي المهي س ما نلاش أي كجرا ما أنت دبعت هذا وهل سو قا وكر مجرته يا حد بقى أنت هذا دول أصلا ودذين aan lahayn maanta shariic la soo saaray wax mariwaye si uu lahayn 13 bilood uu gaari laak meel kasta yib inta yib wax soo saaru haa ma jirto meel aan tagin malaha ya waxaan uga osneyn ilmaha nool ee geelmo ka haysana inaa wax noo qabatiin waxa ka ah dawladda inaa wax noo qabtaan oo jecelnahay maanta saasaan meel soo kulagnay waaye dhinaca kale maxamed shariif xasan oo ah aabaha dhalay ibraahim maxamed shariif ayaa waxa uu ugu baaqay dawladda federaalka soomaaliya iyo cid kasta ku garabsiin karta helitaanka caruurtooda in ay wax la qabtaan isla markaasina lala baadi goobo nolol iyo geeri caruurtooda midda ay ku sugan yihiin xilligan iyagoo beer ay ku jiraan oo qudaar ay sameen 11 saac oo galabnimo cala soo qabtay waa soo raacnay ilaa maanta ku dabo wareegsana nolol iyo geeri wax aan ka hayno malaha waxaan codsashay aan ka nahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxa cadaaladda wasiirka cadaaladda intaas inay ilmahaas nolol iyo geeri wax ay rabay ka sugan yihiin 13 bilood waaye aan ogeyn waxaan rabnaa in cadaaladdaas lana soo jeedo dambi ay leeyihiin dambigooda maxkamad laga keeno maxkamad la'aan ilaa hadda ilaa meel aan tagin malaha ugu dambeyntii adeer axmed nuur cismaan oo ka mid ah waalidiinta dhalinyaradan maqan ayaa u mahad celiyay garsoorka dalka waxa uu sheegay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida codsigii ay u gudbiyeen ay ka aqbaleen isla markaasina dadaal badan ay ku bixiyeen sidii caruurtooda loola baadi goobi lahaa waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee cid kasta oo arintan qusaysa in garab ay ku siiyaan helitaanka caruurtooda cabashada maxkamadda aan u qoranay xeer ilaalinta warqadii aan qoranay Ilaahay waa ku roon yahay ma taqaana waa nalaga qabtay oo nalaga gudoomay si wanaagsan oo sharaf ku jirto waxba kama sheeganayna qoloyinkan garsoorka oo Xasan Cali Nuurshooti iyo Liban Aliirow iyo ninka kale oo hadda cusub lagu bedelay wax dhibo hadda aan ka sheeganayna ma jiraan maxkamadiina waa nala dadaaleen qeyr Allah siiyo Liban Aliirow ninkii hadda lagu bedelay oo asagana gudoomiyaha maxkamadda sare ah iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuurshooti waa ummad cilinina waajibkooda waa gudbiyeen laakiin baasho ma aha in la isdilo waxay taagan tahay nidaam dawladeed la maray waxina wiilishina waa la anaa wiilishi anaga raq iyo ruux waxan hayna ma jiraan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho